wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ayaa daah furay kulanka dib u eegista qorshe sanadeedka 2023 iyo diyaarinta qorshe sanadeedka 2024. Kulankan oo ay goobjoog ka ahaayeen agaasimada xeedada wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha waxaanay wax walba ku soo bandhigtay waxyaabaha uu hirgalay sanadkii tagay iyo hiigsiga halbeega ay beegsanayso wasaaraddu sanadka curtay 2024. Agaasimada waaxda qorsheynta oo halkaasi ka hadashay ayaa faahfaahisay ujeedada shirka. maanta shirkan waxaan u qabanqaabinay waxa weeyaan in lagu sameeyo wax weeyaan dib u eegis qorshe sanadeedkii 2023 iyo diyaarinta qorshe sanadeedka 2024. dhammaan mas-uuliyiinta wasaaradda waa soo dhaweynaya oo ugu horeeyaan wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha cabdisaaq muuse faarax awood iyo agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha cabdirashiid cadiil yaasiin. agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ayaa sharaxaad ka bixiyey dardargelinta howlaha ay qabteen wasaaraddu iyo halka ay ku socoto. inaynu lafaguro, qiimeyno, dib u eegno qorshihii wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ee sanadkii hore ee 2023 maxaa ka qabsoomay, maxaan qabsoomin, caqabadaha jiray ee la soo waajahay maxay yihiin. taasi waxay na siinaysaa inaynu helo, inaynu sameyno qorshihii sanadkan 2024 oo ku dhisan macquuliyadda. waxaynu wada ognahay qofka bini'aadmiga ahi haddii aanu qorshaysan oo aanu garanayn halka uu u socdo ee uu doonayo in uu gaadho ama halka loo rarayo reerka, waxba uma fulaan. waxaynu doonaynaa in aynu ogaano maanta halkaynu joognahay iyo intee baynu socon karaynaa awooddeennu tahay. gabagabadii waxaa si rasmiya u daahfuray shirkaasi wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Soomaaliland Mudane Cabdirasaaq Muuse Faarax. maanta waxaynu isugu nimid waxa weeye dib u eegista sanadkiina soo dhaafay 2023 what challengeskii jiray, wixii aan qabsoomin iyo wixii qabsoomay. sababaha ay u qabsoomi waayeen wixii aan qabsoomin iyo markaasi talooyinka imka ama qorshayaasha imka kugu degsan oo ka bilaabanaya sanadka cusub wuxuu yahay balaanka. nuxurka shirku waa inuu kasoo baxaa aan walwaaq balaankii wuxuu ahaa inaynu ku shaqeyno sanadka soo socda, islamarkaana aynu dib ugu eegi lahayn kii hore ina soo dhaafay. waxaan filayaa in aada maskaxda tuujin doontaan ay ka soo bixi doonto arrin wax ku oola oo wasaaradda iyo qarankaba midhadhal u noqota ama dhaxalgal. waxaan jeclahay markaasi si daahfuran oo muxuu ahay waayo aragnimo iyo muxuu ahay facts finding xaqiiqada dabcan inaad ku salaysaa jirta inaad soo saartaan oo ay meesha ka soo bixi doonto.